waxaan joognaa xarunta hay-adda qaranka ee maaraynta musiibooyinka. Markood waxaan rabaa inaan mahadceliyo guddoomiyaha guddiga technicalka hay-adda oo run ahaantii shaqo fiicanna bilaaw ha wada si fiican oo run ahaantii saaxiibtinima le noo soo dhaweeyey. Aad aan kaga mahadcelinaynaa anigoo ku hadlaya magaca wasaaradaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Koonfur Galbeed, Puntland, Jubbaland, Galmudug iyo Hirshabeelle. Aadaan u mahadsantiisaa noo soo dhaweyseen. Mudane guddoomiye iyo xubnaha hay-adda maaraynta dalka maanta wuxuu marayaa meel aada u adag oo aanan run ahaantii inta la og yahay aanan saan oo kale dalka uusan soo marin. Abaar soo jiitamaysa, dhibaatooyin soo jiitamaya. Annagoo taas ka duuleyna, wasiiradeena dowlad goboleedyada waxaan ku kulannay magaalada Baydhabo 3 bari, ku sheekaysanay xoogaha aan hayna, isdhaafsanay. Run ahaantii qof walba meeshuu ka yimaada wuxuu ka keena dareen in wax tabartooda ka weyn inay meesha ka jiraan. Taasna waxaan rabnaa in dowladda Soomaaliya iyo dadka soo dhan ay nala arkaan oo maxay ahayd nala qaado oo dadaalada aan wadno, ama ha noqoto heer federaal, heer dowlad goboleed, ummadda Soomaaliya qof walba dadaalka u wada inuu sii labalaabo. Xaaladan xaalad caadi ma aha, waa xaalad u baahan run ahaantii in oo wixii tabarteen ka badanba inaan sameyno haddii Ilaahay yaraado. Shirki intaan ku jirin waxyaalaha aan ku heshiinay waxaa ka mid ahay inaan taageerno hay-adda Sodma oo run ahaantii dad macno leh ay mas-uuliyiinteeda iyo shaqaalaheeda iyo latalaasheedaba yihiin, inaan hay-addaas ay tahay maadaama hay-addii lahayd mandateki arrimihii hadda nahaayo oo u baahan gurmadka, inay tahay annagana aan nahay hay-adihii heer dowlad goboleed mandateki lahay inaan si hoose wada shaqeyno. Insha Allah wada shaqeyntaasna waa ku ballan qaadaynaa. Horena qoraladan u soo saarnay, haddana ku ballan qaadaynaa. Guddoomiye iyo xubnaha hay-adda Sodma iyo advisorska, waxaan rabnaa inaad marrabad aan afka ku dhufto. Xaaladda waa adag tahay. Waxaa qarka loo saaray in la galo macluul. Deegaanada qaar ka midna waqtiga la sheegay in macluusha ay galayaan oo bisha October ilaa December. Waxaa ku xiran shuruud ah in wax la qabto oo wixii la qabalahay ka badan la qabto. Waxaan rabnaa wax walba oon hayna in la isugu geeyo sida u dhaqsaha badan in waqtiga aan la dirno, Ilaahayna aan barino, in Ilaahay noo fudeeyo, annagana aan dadaalkeena aan badino. Culaysyada waa badan yihiin, dhinaceena wixii waxaan ballan qaaday aan waxa xali karno inaan xalino, waxaan fudeyn karna aan fudeyno. Waxaan kaloo taageeraa baaqi usoo jeeda guddoomiyaha oo ah ummadda Soomaaliyeed inay arrintan u wada istaagaan oo run ahaantii xel dheeraadan iska saaro sida dadka walaalaha ah isu kaalmay lahaayeen. Waa mahadsan tihiin. Insha Allah shirka bilaaw noo yahay ilaa iyo maanta waqtiga ka dhibana waxaan geli doonaa kulli doodo iyo sida horaas loo fudeyn. Anaga dhinaceena diyaarannahay, waana idinla shaqeynaa insha Allah. Waa mahadsan tihiin. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.